dood cilmiyeed lagu baranayay qaabka dhalinyarada ah looga fogeyn karo fikirka xagjirnimada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho. أقون سويدار سيغاني أوي سوق من قابي سيحارونتو وعي قلينتا بلشد إرشاد أيا وحا كسو قيب قلي علماء الدين أقون يهنو يقيبها كلدوان إي بلشد وحان لوغها اللي يسيدا بلشد غارهان لان يرد اللوغة بدليلها فكر قلدان إيا سيدا لان يرد لأي وشاقين لهايين دالكودا عبد الرحمن سهل أقاسمها حارونتو وعي قلينتا بلشد إرشاد او غورين اقون سويدار سيغا كهد لي ايا وحا او كور بحيي اقون سويدار سيغني اي وحا يغو تلا قلينا سادر تيد با مركا اي انو دوراني اوان كان اقون سويدار سيغا اوها اين لإلاليو افكارتا موادنكا اما قفك اين لإلاليو سوماليات لغا إلاليو وحيابها قلدن اي لو شيغا اي لحرير حق الدين تا قفك اين لغا دغا وح دينه اين دين لغا دغا qofka een qof aan walidi aqoontii diimeed meel aan ka gaarno sheekh caalim aan noqono diinuhu shakhs kaga dhigo oo fariimo qaldan u gaarsiyo oo qofkii marka inta soo dhalinyaraha fariimaha inta ku baara marka dambe bulshadii uu ka banaanka uu ka maro oo bulshadii uu gaalaysiyo oo bulshadii uu arkaba in la diin haysanin amniga fikirka aan u joodna ama ilaalinta dadka maskaxda u joodna wax kasta oo qaldan oo qofka laga dhaadhiciyo in laga shubo loo baahan yahay dad keenna waa dad wax dhageysta waxa u baahan yahay dad wax u sheega hadii ma kala sheego way dhageysan waa laga shubi kara afkaarta khaldan culimadii iyo aqoonyahanadii kulanka ka hadlay ayaa ugu horeen waxa ay ka dhibteen fikirkooda iyo sida waqtigan wax loo bedeli karo oo bulshada wacyigelinta irshaad iyo hay'adaha kale iyo mudqaana dadka maanta wax inay bulshada wacyigeliyaan la rabo iyo idaacaduhu inay noqdaan markii hore in laga hadlo qishka dalka ka jira qishiga dalka ka jira guud ahaan ilaahay loo noqdo guud ahaan ilaahay loo noqdo salaam waxyaaba hadda uu soo gelayo afkaartu waa aqliga qofka binaadanka isaga diinteen waa ilaalisay oo maqaasida shanta ay ugu muhiimsan ay ka mid tahay waxyaabaha laga ilaalinayo waxa kamida afkaartaas waxaan u maleynayaa saaxiibkay arrimaha qaadkana uu joogay aqliga waxa kamid wax yaabaha dila ma aha macnaha afkaarta khaldan qura ee mukhadaraadku waa kamid shurba alkhamri waa kamid xuduud bay leeyihiin iyaga qubbadu oo diinta waa lagu ilaaliyey suurtagala maaha marka waxa in la isla qabto qayb waa qayb mu'asasaad oo amniga ku saabsan qayb waa qayb fikri ah oo dadkan in maaragtay lala hadlo oo xujo oo loo caqli celiyo oo wax loo sheego xagjirnimada markaan u soo noqdo oo waxyaalaha khatarta ku ah amniga bulshada iyo nolosha guud ahaan xagjirnimada waxaa asal u ah dulmiga jira haddaan u soo noqono xagga dhaqankeena soomaaliga ahi tarabiyada ka bilaabata qoyska wuxuu ku sugan yahay af mase gacan baa la socod Keen Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho